السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت ونكسن داوضي اليد الكيمبا ميلك استوى جوكتان كنت سودا وادا وركي عالم قويدن كيمان يا تلفشن كان سومالي كيبل استوديه هسا مقالة لندن واني دين لسو عسين ايواني غو شافيا قوضا بلا وركاني دين كوها ينا وحا كم بدا قرحيا اي كوردن تان انكا بدان طبان قوضا يا وحا اي كردعين احرنتا اذا مدى امي صوم اي كولا دا هاي مقالة مقديشو madaxweynaha Soomaaliland Siilaanyo ayaa waxa uu dhagax dhigay wada isku xidha magaalada Hargeysa iyo maxaas oo dayactir lagu sameynayo madaxweynaha Puntland ayaa isna waxa uu ka qayb galay xaflad qalinjabin ah oo loo sameeyay macallimiin muddo 2 sano ah wax ku baranayay Puntland kuwaasi oo macallimiin ka noqon doona dugsiyada dowlad goboleedka Puntland magalada burca ayaa waxa lagu qabtay barnaamij lagaga soo horjeedo xukunkii lagu riday ciidamada Soomaaliland ay ku rideen 8 nin kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil shir lagaga hadlayay oo kor u qaadista waxbarashada dalka Soomaaliyana waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho intaasi waa qodobada warka ugu doorka roonaha si aad intaynaan u gudbin isagii oo faafasan qadar xayaysiina ku soo dhawaada